kulanti wacan wanaagsan waa mar kale iyo ayuub show maanta waxaan rabaa asxaabteena inay ogaataan arrin muhiim u ah idinka aniga iyo guud ahaanba bulshada arrintan ayaa waxa ay tahay mid saameyn guud ku yeelan doonta bulshada khubarada iyo cilmi baarayaasha dhanka luuqadaha caalamka ayaa sheegay in afka soomaaligu uu halis ugu jiro inay beddelaan afaf kale waxaana ka mid ah afafka laga cabsi qabo inay beddelaan ingiriisida iyo carabiga mustaqbalka dhow dhanka kale waxaa laga cabsi qabaa in la waayi doono ereyo badan oo ku jira iminka afka soomaaliga xilli dhow mana aha tan mid aan qabo keligii ee waxaa ila qaba aqoonyahanno soomaaliyeed sida quraagii weynaa ee maxamed daahir afrax allahow naxariiste marka waxaan kaloo ogaaday in afafka ay yunesco khubaradeedu ogaadeen inay halis ku soo fool leedahay inuu ku jiro maratay afkeenna hooyo af soomaaliga kuwa hadda qarka saddex afar shan heer oo kala dambeeya shan marxaladood bay maraysaa dabar go-aas maratay afafka ku dhahayo la sheegay marka waxa weeye qaar godka qarka u saaran haddaba dhimanaya oo qof iyo laba waayeel keliya ku soo haray qaar ku xiga oo muddo dhow ma garanaysaa dhimanaya bil iyo laba iyo saddex qaar meesha saddexaasiya oo xoogaa muddaas iyo noolaan doona lag marka meesha shanaad oo ah af cuduradii afka dilayay ay weerar ku yihiin soo weerareen oo halistii soo food saartay hadda waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa tusaalahan aan ku tusi doonaana waxa uu ku caddaynayaa in si deg deg ah afka soomaaliga ay u beddelayaan afaf kale halkan ma aha Mareykan amabase Ingiriis mana aha qaaradda Australia ama waddan ay ku nool yihiin bulsho ku hadasha luqadda Ingiriisida halkan keliya waxaa ku nool hal bulsho oo isku af iyo isku dhaqan iyo isku diin ah waana magaalada Hargeysa badi goobaha ganacsiyada sida dukaanada dharka kabaha kuwa alaabaha guryaha kuwa qalabka dhismaha hoteelada la dego goobaha waxbarasho iyo maqaaxiyaha cuntada ayaa badankoodu waxa ku qoran afka Ingiriisida boorarka ganacsigooda iyo xitaa mararka qaar adeegyada ay bixiyaan haddaba ogsoonow waddamada dunida ayaa tartan waxay ugu jiraan horumarinta afafkooda sida Shiinaha iyo Turkiga si saameyn dhaqaale iyo mid bulsheed ba ay ugu yeeshaan dunida afka Soomaaliga ayaa waxaa la qoray sannadkii 1927-kii balse 30-kii sano ee uu dambeeyey muu helin wax horumarin ah iyadoo erayo badan ay isu beddelayaan afaf kale maadaama aanay jirin la socodka horumarinta eray bixinta afka Soomaaliga cilmi baadhis la sameeyey sannadkii 2019 ayaa dadka ku hadla afka Soomaaliga lagu qiyaasay 20 milyan oo ku kala nool dalalka Soomaaliya Kenya Ethiopia iyo Djibouti khubarada daraasiisa afafka caalamka ayaa waxa ay sheegeen in mustaqbalka dhow laga yaabo in luuqadda Soomaaliga ama afka Soomaaligu ay halis ugu jiraan inay beddelaan afaf kale oo ku dhex milmi kara taasina ay sahli karto in la waayo ereyo badan oo ku jira haatan afka Soomaaliga haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay afka Soomaaligu ma heli doonaa horumarinta degdeg ah ee haatan uu u baahan yahay mise xaaladda ayaa noqon doonta mid murug ah xilliga dhow ku xunow ayuub show lana soco muuqaal cusub